مقصود الناس اللي بتجيب 19 مليار في وراري لما قرحي كمستان ولما باورا استحدي باور هو سوق حيي باورنا ملوه سوق سوق حيي السعرين كانوا ديوانا واجرات مشاهد قرعا وقد صعبه بضم مصفى walaalow waxa dhintana la wada xareeso waxa dhaawo qaalaha caafiyo dhimasho dadkan lagu joogan dabaqana dhibaatada umada Soomaaliyeed ee ku dhameey ku hayaan wax qadaraha oo ilaahay ugu talagalay ahaayeen qadarna waxa uu qoonsanayna dabaqada aad ugaana hadda dadkan dhibaateena waa la filay laban hadda soo guuro ma qasbana ma ahanay hadda naban isqarxiyo waayo oo ayaga horta naftoodii guday waxaan ku sheegay xaaladdu waa iska fahmi kartaa hadda meel la qabsado meeshu ma aha laakiin meel kale meel ay dhibaato ka dhacday waa yar oo kale marka hadda waxa lagu mashquulsan yahay dhimashadii iyo dhaawacii iyo goobitaankii dadkii baadi goobkii dadkii iyo caruurtii xilli caruurta dugsiyada ee dowladdu ka lahayn ahayd maxaan ku sheegaa wax dhintay iyo wax loolaba lagu baadi goobaha waa caruurtii iyo waxay dadku sidaas isdeele kala duwan ku mashquulsan yihiin xaaladda kala jiwa garaabtana waa degayaan waan gartay marka hadda maamulkii haddaad tihiin maxaad qorshaad u daan oo aad ku doonaysaan in ammaanka degmadaada xaqiijisaan maadaama hadda weeraray dhaceen walaal ammaanku xaqiijisan yahay oo marka si amniga ka shaqaynaa haddana waa si la ballaabaynaa maalinka si qaraxay dhacaan muqdisho ka dhacaana caasimadiiya oo hadda shaaruna degareen waxaagu dhaweyn aniga deegaanka ubaa dirsagal iyo uba dhoga fogeyna iyagoona degaama diriska inoo maalinka soo liida iyo madaxtooyada iyo meelad aad loo xiro ka dhaca marka qof nafteeda gooyni col soo duulo meel qabsada maahan ee qofka isugu isqarxiyo qofka qarxiyana waa qof halligo hadda naftii furaan waan gartay ugu dambeyntii marka laamaha ammaanka ee degmada iyo mas-uuliyiinta kaleba maxaad farina u direysaa maadaama xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran oo dhinacyaduna ay aad u walwalsan yihiin wixii dhacay walaal aad u mahadsan tahay waxaa seenaa anaga naba kaano markii ugu horeeyay isqarxiyaan maaha markii ugu horeeyay Soomaaliya isku qarxiyaan maaha markii ugu horeeyay hiiraas ku keen maaha waxaan ka filayna waa in ugu hadda wax sanjaco oo yaab laga ah maaha maalinka seenaa ugu qarxiyaan hadda qolku dadkii isku qarxiyaan kamid ah oo kama duulay oo naba kaan xayisku ugu qarxiyaan maligeen oo hadda yaab lala maaha ayuu isku qarxiyaan maligeen oo hadda kor isqarxay jiray marka hadda waxaan diyaab ugu weyn dhala maaha dadkii hadda wadkooda maray u doona Soomaali Suudaanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanese waa badqabka bulshadeena